shirka wada tashiga daladaha aan dawliga ahayn ee maamul goboleedyada dalka Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyay ka soconaya magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubada hoose isla markaana ay ka soo qayb galeen daladaha aan dawliga ahayn ee maamul goboleedyada dalka Soomaaliya sida Heer Shabeelle galmudug Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubaland oo marti gelisay shirkaasi ayaa gabagabadiisa waxa ay daladuhu isla garteen in ay si wada jir ah u magacaabaan isla markaana ay u sameeyaan dalad ay ku mideysan yihiin daladaha aan dawliga ahayn ee ka jira dalka Soomaaliya daladaas oo lagu magacaabo Soofeensa isla markaana gudoomiye ku xigeen xoghaye iyo sidoo kale u qareemo loo magacaabay waxaana warmurtiyeedka shirkani ka soo baxay warbaahinta u akhriyay u qareemaha dalada aan dawliga ahayn ee Jubaland ee Junsa Faisal Ahmed waxana uu sheegay shirka waxa uu ugu baaqayaa dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyada iyo beesha caalamkaba in ay taageeraan tixgelinna siiyaan daladaha aan dawliga ahayn ee ka hana qaaday dhammaantood daladaha oo ka hana qaaday dawlad goboleedyada dalka si xal loogu helo caqabadaha haysta sida Soosensha oo ah hay-ad keligeed ismagacaawday meel iyo matashana ayna jirin kana soo hor jeeda nidaamka federaalka ee waddanka ka hana qaaday shirka waxa uu ugu baaqayaa hay-adaha dastuurka sida wasaaradda dastuurka federaalka guddiga dastuurka iyo wasaaradaha dastuurka ee dawlad goboleedyada iyo guddiga madaxa bannaan ee dastuurka in la dardargeliyo hanaanka dib u eegista dastuurka si loo helo dastuur ku yimaada hanaan afti dadweynaha Soomaaliyeed shirka waxa uu ugu baaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka ra'iisul wasaaraha madaxweynayaasha dawlad goboleedyada iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka si looga dhabeeyo go'aankii ahaa in 2020-ka Soomaaliya laga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah sidaa awgeed daladaha aan dawliga ahayn ee dawlad goboleedyada waxa ay codsanayaan in laga talageliyo hanaanka doorashooyinka dalka dalada aan dawliga ahayn ee dawlad goboleedyada oo ku shiray magaalada Kismaayo waxa ay ku midoobeen dalad aan dawli ahayn oo dawlad goboleedyada dawladda federaalka ee Soomaaliya Somali Federal Non-State Actors taas oo leh maamul hal sano ah oo ku meelgaar ah waxaana guddoomiye loogu doortay Qadar Maxamed Faarax oo ah guddoomiyaha dalada Gansa ee Galmudug ku xigeen waxaa loogu doortay Cabdiqaadir Sheekh Cali Baraka oo ah guddoomiyaha dalada Soosweensa ee Koonfur Galbeed halka xoghayaha guudna laga dhigay Maxamed Naasir Axmed Cabdi oo ah guddoomiyaha dalada Junsa ee Jubaland iyo Lobin and Advocacy laga dhigay Cabdullaahi Cabdi Bariise guddoomiyaha dalada Hinsa ee maamul goboleedka Hirshabeelle ugu dambeynna daladaha aan dawliga ahayn ee dawlad goboleedyada waxa ay soo dhaweynayaan heshiiskii horodhaca ahaa ee ay gaareen dawlad goboleedka Galmudug iyo Ehelu Sunna wa billaahi tawfiiq waa markii ugu horeysay oo shir noocan oo kale ay yeeshaan daladaha aan dawliga ahayn ee ka jira maamul goboleedyada dalka Soomaaliya iyadoo sida muuqatana daladahani ay ka soo baxeen dalad guud oo midayso isla markaasina ay ku wada shaqayn doonaan محمد قاسم علي وحر تي فيق عالمي قصابة مقالة دكس مايو.